aan ku horeynay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay ay shaacisay inuu ka baxsaday halkii uu Muqdisho kaga hirnaa ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Goodha waxaan ka wareysanay wariyaheenna Cabdimajid Cabaas Aadan. Waxaa hadda goordhow magaalada Kismaayo gaar ahaan ka daaweyn ee magaalada Kismaayo kasoo degay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan oo muddo ku dhow markaasi dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay shaacisay inuu baxsaday kadib magaalada Kismaayo soo gaaray. Hase yeeshee wasiirka ayaa markii uu haatan kasoo degay degada magaalada Kismaayo waxaa loo galbiyey dhinaca iyo weliba madaxtooyada ee Jubbaland, iyadoona haatan uu ku sugan yahay madaxtooyada Jubbaland goordhowna la filayo in uu warbaahin wufuudda soo dhaweysa ayaa ka mid ahaa guud ahaan waxaa ka mid ahaa iyadoo saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa ku sugnaa dekedda weyn ee magaalada Kismaayo kadib markii uu kasoo degay wasiirka amniga ee Jubbaland, iyadoona haatan magaalada Kismaayo laga maqlayo dhawaqa rasaasta ee kala duwan oo ay ridayaan ciidamada Jubbaland. Waxaad iga warantaa cid la socotay miyaa jirtay wasiirka markuu Kismaayo soo gaaray? Sida aan haatanba noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan iyadoo doonta markii ugu horreysay keliya uu kasoo degay, laakiin ha yeeshee doonta kale ee xigtay ay kasoo degeen dad iyaguna markaasi la sheegay in ay halka kasoo raaceen wasiirka, oo ilaa iyo haatanba aan warbaahinta loo xaqiijin waxa ay dadkaasi ahaayeen. Way hay'ad buu maasan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayuu kaasi ahaa. Ciidamada amaanka ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka u diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa dhameystiray warkan. Shir jaraa'id ee maanta ku qabteen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u diiday safar ay ku doonayeen inay ku aadaan gobolka Gedo. Abdullahi Yusuf Hassan Alanki, Abdi Ali Hassan iyo xildhibaan Axmed Cismaan Ibrahim ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka baxaan iyaga oo la dowladda ku eedeeyay inay is hor istaagtay. Waa kan xildhibaan Abdullahi Yusuf Hassan Alanki oo arintan ka hadlaya. Xaaladda ugu dambeeyay goolka si la socotaan shalay iyo dhaqan baan waxaan damcanay inaan aadno gobolka oo runtii xaaladiisa aad u qalafsanaayeen oo dadka shacabka oo jooga aad iyo aad u soo qeylinahayeen karan soo gaar lahayeen xaalado aad iyo aad u qurux badnaan ay kasoo ka aroosnaa ayaa waxaan damcanay inaan aadno gobolka. Ayrboorka markaan tagnay waxaa lanagu wargeliyay in dhammaan duurimaadyadii aadi jiray gobolka ay la hakiyay ama ay kansalan yihiin ama aysan diyaaradba aadaynin. Maxaa dhacay marka aan nidina waxaa la yiri xaalada amni ah ugu weeye iyadoo la xalinhaya in laleeyahay wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsaday ayaa laga goobhayaa inay si qarsoodi ah ku dego gobol qaab noocaas oo kalaa. Markay intay qaadanaysaa baan nidhi oo hal maalin bay qaadanaysaa baa lagu yiri markii aan la xirinay dadkii mas-uuliyiinta ah oo garoonka madaxda ka ahaa ama xukumay hay-adaha duulista rayidka arrinta ayadaheed anagu sida ayaan usoo qaadanay. Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad isla sidii oo kale waxaa la yiri marka in weli gobolkii baanbaa saaran dadkii shacabka ahaa oo gobol deganaa labadii maalo u dambeysay wax isgooshay iyo wax gobolkii aaday midna maysan jirin diyaarad aado qabateyn ayaa baan ayaa la saaray. Sidii saan ogeyn waxaa noo soo baxday shalay diyaaradii dadka shacabka ee lahaayeen inta la qaaday in ciidamo looga gurhay meesha loo baax dheere iyo garbaharay ciidamadaas oo loo waday meesha dhaqluuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha doolow iyo baaxaawo daawo oo la leeyahay. Ciidamada ayagaa waxay horeynhayaan dib u qabanhayaan dhulka ayagaa oy markaa ayagu ku sheegeen maaha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ku eedeeyaan dowladda Soomaaliya inay u diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sahankii ugu horreeyay ee mashruuca garoonka cusub ee diyaaradaha Muqdisho ayaa maanta bilowday, kaasi oo qorshuhu yahay in lagu dhiso garoon diyaaradeed cabirkiisu yahay 4 iyo 10 kilomitir. Garoonkan cusub ayaa laga hirgelin doonaa ama waa halka laga hirgelin doona ayaa ku taala waqooyi bari ee magaalada Muqdisho, waxaana dhulkan uu yahay mid saaran dhanka xeebta.
wasiirka maaliyadda wasiirka gaadiidka iyo dowlista iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle xildhibaano iyo senatorro agaasimayaal iyo ganacsato ayaa kormeeray dhulka laga hirgelin doono garoon diyaaradeedka cusub iyadoo sidoo kale ay sheegeen in dhulka loo qorsheeyay in garoonkan diyaaradaha laga hirgeliyo uu yahay mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan waxaana mashruucan haddii la dhagax dhigo uu noqonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee dalka laga hirgeliyo burburkii dowladdii dhexe kadib sida la leeyahay Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay soo deyso Soomaali ku xiran qaar ka mid ah wadamada caalamka Axmed Maxamed Ibrahim ayaa dhameystiray warkan Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya mar uu la hadlay warbaahinta dawladda ayuu sheegay in dadaal dheer ah ay u galeen maxabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalalka Amaan, Iran iyo Mareykanka maxabiistan ayuu ku sheegay in loo haysto fal burcad badnimo ah isla markaana qaarkii la xukumay halka qaar kalena ay yihiin xukun sugayaal inta wuxuu ku diray hadalkiisa in dalalka ay ku xiran yihiin dhalinyaradan ay la hadleen rajo wanaagsan ay ka qabaan in la soo sii daayo maadaama dhibaato ay ka tirsanayaan dhalinyaradan halkay ku xiran yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan ee dawladda Soomaaliyeed mas'uuliyad gaar ah iska saartay ama Oman ku joog ku xiran haato ama ku Iran ku xiran haato ku Mareykan ku xiran haato ku adduunka meelo badan ku xiran haato dadkaasi waa dad in badan oo kamid loo xiray inay ahaayeen barcad badeed qaarkood waa la xukumay marka dadaal ayaanu kaga uga jiraa sidii dadkaas xaaladooda wax uga qaban lahayn jay xiriir joogtaa aan dalal kala sameeyna midan ku Oman jooga boqol mar ayaa safaaradu ay la kulantay dawladda maxaliyada Oman oo kala hadashay arintaas anagu wasaarad ahaan qoraalaan u qoray marka dadaalka uu socdaa laakiin dadkaasi waa dad dal kale ku xiran oo dalkaas kaleeto u haysto dib marka waxay u baahan tahay in dalkaas kale uu naga yeelo dawladda Soomaaliya ayaa hore waxay dalka ugu soo celisay maxabiis dhowr ah kuwa oo dhibaato baan kala kulmay xabsiyada ay ku xirnaayeen ayna la midoobeen eheladooda markii ay dhameysteen xukunadooda oo qaar ka mid ah Muqdisho ku qaatay qaar ka mid ah musharrixiinta oo taagan xilalka ugu sareeya galmudug ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaameen xariga dhawaan dhuusam reeb loogu geystay xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi sida uu ku soo waramayo maxamed cabdi wali tooxu war qoraalaha ka soo baxay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah ee aan isdiiwaan gelinaya waxay sharci darro ku tilmaameen xariga loo geystay mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka galmudug oo dawladda dhalinyarada kaas oo lagu magacaabo Sheikh Umar Mahad Alle musharaxiinta qoraalkan soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawa Cabdullaahi Farax Wehli Cabdi Dheere iyo sidoo kale Gamaal Guutaale waxana ay sheegeen in kol hore si aan sharci ahayn loogu xiray magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu dhalilay faragelin ayaa sheegeen in dawladda Soomaaliya ku hayso doorashada maamulka galmudug sidoo kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan nabad sugida Soomaaliya iyo xildhibaankii hore magaalada Dhuusamareeb ka musaafiriyeen isla markaana amarkaasi uu bixiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre sida ay hadalka u dhigeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Galkacyo ayaa waxa ka dhacay doorashooyin iska soo horjeeda balse lama oga halka uu ku dhameyn doono xaalka galmudug maxamed abdulli tooxu idaacadda kulmiye Dhuusamareeb Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladda ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka mar uu ka hadlay Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda dawladda ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay dadaal walba ku bixinayso ciribtirka kuwa ka soo horjeeda isla markaana iyadoo kaashanaysa dawladaha saaxiibka dhowla ah iyo kuwa dariska la ahba ay guul weyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto ugu dambeyn waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale in Soomaaliya horumar dhinacyo badan leh ay ku talaabsanayso waxaana la ansixiyay buu yiri dhamaan sharciyada muhiimka u ah doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo taasoo hadda diyaar garowgeeda lagu jiro hadalkaan ayaa waxa uu ka sheegay kalfadhigii 15aad ee midowga baarlamaanka dawladaha Islaamka ee maalmahan ka socday caasimadda dalka Burkina Faso ciidamada xoogga ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo sida uu markale warkan inoogu soo diray Cabdi Majid Abbas Aadan
wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay ku sugan degmadaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gudaha magaalada iyo sidoo kale banaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan ciidanka ayaa sida aan wararka ku helino waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadafkooda uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Baardheere. ciidamadan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamo dhowaan gobolka Gedo ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ay ciidanka dowladda ka wadaan gudaha magaalada Baardheere ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan lagu wado in degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ka bilowdo howlgal la sheegay ay in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN. Waagaag dhagaystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho. Markana aqbaaraadkii caalamka, xildhibaano reer UK ah oo tiradoodu ay gaarayso 133 mudane ayaa gudbiyay diidmo ka dhan ah waxaa loogu yeeray ama looga yeeray heshiiska qarniga ee ku dhawaaqay madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Netanyahu. Mas-uuliyiinta ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sidoo kale codsaday ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inuusan taageerin wax aan loo dhameyn oo xaaladda gobolka sii xumeyn kara. Kani heshiis ma ahan ee waa wax laga xumaado oo lagu dulminayo dad, halka kuwa kalena ay helayaan wax aanay iyagu xaq u lahayn, waana wax looga yeeray heshiiska qarniga. Isla markaana dadka reer Falastiin lagu dulminaya ayay codsigooda sii raaciyeen xildhibaanada. Marka laga reebo dowladaha Turkiga, Iran iyo dowlado kale oo farakuteris ah, UK waxa ay noqonaysaa dowladdii ugu horeysay oo reer galbeed ah oo saluug ka muujisa waxa ay gadaal ka riixayaan ra'iisul wasaaraha maamulka Yahuudda iyo madaxweyne Trump oo isaguba hadda wajahay dacwado ama wajahaya dacwado ka dhanaa xilkiisa. Cabdiqani Farxiyo, qodobka ugu dambeeyay dhanka iyo hadii aan soo qabto, maalmihii u dambeeyay waxaa kordhay weerarada ay kooxda Taliban ku qaadayaan xarumaha military ee dalka Afghanistan ay ku leeyihiin Mareykanka iyo xulufadiisa. Xukuumadda Washington waxay sheegtay in sanadkan 2020-ka ee hadda bishii ugu horreysay weli aysan dhammaan ay Taliban laba jibaareen beegsiga ciidamada Mareykanka. Walaaca ay xukuumaddaasi qabto ayaana bannaanka yimid, waxaana ay sheegayaan inay wax ka qaban doonaan.